السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارته شرفتها لأيكو حيران جانلك بدان ميديا سودة وادة مانتح وحا أينو قري دونا أما أينو كهل دونا سدح شي أو أنفئ دونو نورشادة انت عدنوشا وحبادن كبدري دونو نولشو وحا أي ليدة هاي أقوادة بداني أو أباهن إن حكمة دلقات أقون يو تلا لغا قدبو هذا الأضايق يو ديرينانتو وحا أي كمديهين فرياشا مهمكا أو أح نورشا وقفكو وحياو بداني كغا بدبادي كرو غارا هاني حليدان هدا أينو كجيرنو أو أي دوندو وبدتاي حاسد نمدا يو استوفسيغا يو دولميغا انتبا qodobkayna ugu horeeya ayaa waxa uu noqon doonaa naftada oo aad dadka kale barbar dhigto tusaale waxa loo jeedaa aan ku qeexo ama aan yar dulmarno in xogaa yar oo faafahin ah arinta iyada ah ku saabsan dad badan ayaa waxa ay caada u tahay in markasta oo ay naftooda ka fikiraan ay barbar dhigaan naf kale hadii ay tahay shaqada saaxiibtinimada iyo nolosha caadiga intaba markasta oo uu hormar iyo in uu naftiisa dhiso ka fikiro waxa uu xasuustaa cid uu isleeyahay oo ay kaanol fiican tahay laakiin waxa ay khubaradu cilmu nafsiga ay sheegeen in taasi ay bilow u tahay burburka nolosha oo uu qofku uu akhiiran aamino in uu usan gaari karin ama uusan marnaba karun sheegi karin hadafkiisa nolosha iyo higsigii uu lahaa intaba waxa waajib ah in uu xasuusto qofka in labadii qofba ay kala duwan yihiin dabeecad ahaan iyo dabci ahaan iyo dhan walbaba qof kastana uu nooc gaar ah yahay siyaasi awgeed wanaaga uu gaaro qofkaasi ama xumaanta soo waajahdaba ay qofkaasi uun gaar ku yihiin qodobkeena labaad ayaa waxa uu noqonayaa dadka hadalkooda oo lagu gubto maxaa loola jeedaa dadka hadalkooda lagu gubto dad badani ayaa waxa ay dabeecad u tahay inay ciriiri iyo caro ay dhaqso isku madax maraan marka ay cidi naqdi kala hortimaado waxaa muhiim ah in marka uu naqdigu waa muran qof kala hor yimaado in markiiba nafta u sheeg in ay jirto doldoleel ama waxyaabo qofkaasi uu arkayo oo ceeb ah adigii aad leedahay lagana yaabo in uu kaliya ula jeedo qofka asaga ah in uu ku saxo ama uu qurxiyo waxaasi haddiise xataa uu xumaan ay ka tahay naqdigiisa waxa aad u qaadataa darsi aad ku saxdo khaladkaasi si mar dambe aysan kugu soo noqonin taladu waa in aadan dhibsanin isla markaasina aad iska dhaga tirto dhaleecaynta cid kale kaaga imaaneysa xataa haddii aynay kuu muuqan in ay tahay mid sax ah haddii aad aragto in dhaliishaasi ay tahay mid aan jirin ha isku mashquulinin qofkan kuu sheegayo oo u arag uun in uu yahay qof buka oo ka xun wanaaga aad gaartay qodobka saddexaadii ayaa waxa uu noqonayaa iska jir dadka aftahanka amaba kaa aftahansan kaa waaye aragsan in markasta aad qaadato waxa ay kuu sheegaan waxaa jira dad badani oo hadallada dadka kale ay si sahal saameyn ugu yeeshaan taasina waa dariiqa uu khatarta badani oo qofkaasi aakhirka bool dheer ugu shubaya dad badani ayaa aftahan ah xigmad badan si aad u qurux badan doonistooda iyo fikirkoodaba ku gelin kara sidaasi awgeed markasta oo cid fikir wadato aad dhagaysanayso ku dadaal in marka horeba aad naftaada xakamayso si aanay dhaqsaba qofkaasi iskaga dabagelin ugu yaraan naftaada ku tababar mowduuca ah in aad dhagaysato wax uu ka hadlayo qofkaasi kadibna inta ay dib iskugu noqoto ay kasoo fikirto oo ay soo baadho ay dib ugu soo noqoto fikirkaasi amaba ay iska diido
sidaasi awgeed isla fikirka lagugu soo bandhigay iska jir in aad horay ka qaadato si caadifad ay ka muuqato lagaagana faa'iidaysto. Daawadayaal, intaasi ayaan maanta kusoo koobaynaa mowduuci aynu kaga hadlaynay saddexda shay ee naftaada aad ku horumarin karto, nolol fiicanna aad ku noolaan karto. Inta aan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmayno, waa anigoo ah Cukaash Sheekh Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabad gelyo.